halkaas marayno annagu waxaan rabnaa oo noocan inta aanu xeerarka maqaalaha xawilaada iyo xeerarka communicationka dowladda soomaaliya ay gacanta ku dhigayso nooma muuqato in argagixiso laga adkaado inaad jimcaale ismaaciil cumar geelle iyo muuse biixi iyo xasan sheekh maxamuud waxay share holders ka yihiin xawilaadaha iyo 252-gii soomaaliya mana dhacayso argagixiso ayaa madax noo ah madaxtooyadii soomaaliya ayaan waxaan aaminsannahay niman dhiiga bini aadamka ka ganacsada niman qaraxa uu yahay macaashkoodii iyo macaashadoodii oo la iibsaday ay tahay inay madax noo yihiin baan aaminsannahay at the same time waa ku xushmaynaynaa aragtidooda meesha ay noo wadaanna inaanu soomaali iyo caalamka tusno ayaan rabnaa in dadkaanu ay yihiin dad ku nool qalalaasaha oo deganaanshuhu uu yahay qurgooyadoodii inaan tusno ayaanu ugu talagalnay waaye soomaali heshiisa caalamkana la heshiisa wax micno ah oo hadalka verbally qofku waa iska oran karaa afka waa laga oran karaa laakiin ficilkeedii baa loo baahanyahay soomaaliga heshiiska ee xaggee jooga beni baa kusoo saaray kursiga ina xasan sheekh maxamuud madaxweyne deni baa kusoo saaray meeyey deni qoorqoor heshiis ma la tahay lafta galeen heshiis ma la tahay axmed madoobe ma isku hurtaa yaad wadataa wanobad keliya waxa aad maamul goboleedyada ugu duulduulayso adoo qabiil walba waa la fariisanaya ku marmarsiyoonaya waa international communityga inaad tusto inaad deegaankaas ka dhigtay si kaalmada yarta ah lagu siiyo kaalmada yarta ah si lagu siiyo dhaqaalihii wasiir beyle dekedda kasoo xarayn jiray iyo adeboorka iyo canshuurta berriga ma soo xarootaa mise waxaa soo xarooda boqolkiiba soddon intii soo xaroon jirtay xilligii nabad iyo nolol beri adduunka banking systemka marka uu burburo bajetkaaga waxaa kusoo gala iyo waxaa kaa baxaya marka ay burburaan han ma yeelan kartid waxaan maraynaa uganda inaan mushaahar weydiisano waxaan maraynaa ismaaciil cumar geelle personal accountkiisa lacag laga soo saaray inuu nagu maamulo oo uu noo dhigtayd gareeyo wixii aan dalka soomaaliya ka yeeli lahaymeeshii ugu liidatay baan maraynaa soomaaliya ever qabqablayaasha xilligoodii baa dhaartay sida hadda lagu nooryahay waxaan maraynaa oo maanta noocad ciidamadii eritrea inay goostaan oo qaarkood inay al-shabaab u galeen iyo in kale xitaa aanaan hubin waxaan maraynaa ciidamadii qaranka in ay ka awood badan yihiin ciidamadii badbaado qaran oo saraakiishii qaranka xamar lagu dhex ugaarsanayo waxaan maraynaa madaxtooyadii in laga qaxo oo madaafiic lagu garaaco waxaan maraynaa hoteelladii madaxtooyada ku dheganaa oo bastooladdu ka soo gaaraysay in la qarxiyaanu maraynaa waxaan maraynaa kani waa reer hebel ee xilkaha la iiga qaado anaa soo mujaahid ahaa oo dowladdu wax kaasoo kula soo dhisay kanaa reer hebel ee xilka iiga qaado muwaadin soomaaliyeed oo shaqadiisa ka adag qof jaahila in la hayargareeyo calaashaan qabiil waxaan maraynaa nisa inay booliiskii dalka oo dembi baarista samayn lahaa ay kala wareegtay wax walba si ajendeera goonida ah ay u fushatay iyadu haddii dowladnimada aad saas u taqaanaan adinkoo dhan baa waxaa u baahan tihiin koorso in laydii furo maskaxdiinna dib laydii soo celiyo dad waaweyn baa tihiin inkastoo ingiriisku ku maamaaho duqa tab cusub lama bari karo daqadeeda khusuusiga waxaan ka rabaa ninkaa 10 daqiiqo qaatay u b d ninkaa nabad inala buu fadhiyaa haddaana xisbiga u b d ee talada dal tahay inaan maaragta xoogaa aan ka dhaafna cadiifada iyo qabyaalada asagoona sheegana sidoo kale aan ka codsanaynaa waxaan rabaa marka qofka u bos miyaan siiya ma waxaan siiya aj hola 10 daqiiqo yaa qaadanay bal adinka kusoo heshiiyeyanimasiis maadaama argagixisada iyo waxaasa maartuna aqoon facu leehay laakiin kaliya ay amniga iyo ninkaan wuxuu ka hadlay dhaqaalaha iyo waxa dhan ka hadal nagu matal adaa xisbigeena matala uboosow nin xisbiga iska dhig soomaaliya dalka xukumo xisbina u hadlaya iska dhig
هذا في رصيد قاب كهذا أو سوماليا دجال كأقوليسو وقاب كي العراق لوجو حريي نمان كي ISIS والرفلوشن العراق ماركن القاب كي أوكرانيا قروان هدي قاب كهذا في الدولة الكلية اسمع علي كرتو الشباب هدي إذا شعب كشرين يا قبيلات ك قبيلات كي الشباب ماركن ذكرك رجلنا شباب ماشي سوق ولا ماطي وأنا ماركن إيشي ماشي سوق أقوليسنا ومارك مسكحان ومسكح لغة الشقي واي ما أهم مسكح ماركن إيشي وهذا لسوا ماركن إيشي هرو ودخول معه وفريش واي ماركن لغة صوت تقو واحد في قبيلات بالهوينيا نيو قبيلات هذيل هوينيا مامل قبيلات ده سيد بدلان يجيب لنا وكلا عيد بدر هذا كل واقبيل هذي مارك أبقى الباتري أبقى الندي واقرن إن هذي إسهوينا واحد بعتبر أنا كواسي المدين بدلان هذا ما كان في رسالة كلا عيدا كذا بقول كيف سكعش استقال ومجرتين يماركن هرتي أيو بريهن محاول ديدا سأنا هوية ييجي أنا قبيلة سمستانو مارك عيدا سمستانو أي شباب سكحريان نفك أي كويس شباب إللي حريان من وش يكرتا مت كلا نمك نك أنا هذا نبادي نقول تغيير أيو انتشان سنة جوجن حال دك ما حتى ما يسقف سنين شباب أيام أركنا ذلك اللو ديبي سكري وهاجر مدحي أمنيات كشمعنا إيشي سردان كوه سجرة وه سجرة شباب كا أيام أركنا نودح جوجي قد كجلعو أتما أركنا نودح جوجي ماش وحي نقطة مال باه على جلين نقطة وحي أنسفير إن هذا شقان قوتنا مركا هذا ترى هذا بنك نقالة هذا ترى ورفيري وردلك نقالة هذا وحوى مركا نقالة هذا ما بنصح عليك ربع صوبته وطك نقال بو هذه شباب وودنك هستنا نقالة ما بلقى هاللي كربا شباب ودلك دلك مركا هستنا نقالة ما بلقى هاللي كربا صوبته وحوى أنا رساس بنجدينا خبان سوء يبينا دورة الشيشة وتجينا وعندك سقارة كرناك سقارة لنا سيان وحرينا دلك أي حرق النقدان وأرجع حسنا عالمي دلك كسر دوشي وما كنا عن وصف فيلهم بل نينك اي ديبايسو او داي محالا ايشيك اي حد وقت عادكا نينك اي ديبايسو محالا ان شباب بلك لغا حري اني ما قانو انو شابي هابا وغشك السنة ورفيري الهي هنكو داري شان سنة ايو فرماجة دلك انهاي ايشيك ارتا هل تولعتا او ماركنا ايشيك ودك حري ما ايشيك ارتا لما ايشيك اوكي حسن شيقو حد سند ان دمين انت او جوغ سند ما دم انت او جوغ ايا و خرويي غوبلك شبيلاده دخي غوبلك هيران فيري حدنا مردو وحا وا ايشيغ معنا غوبلدا ايشيغ غلمدوغنا وحا وا حد حلبا دغما بس ايا لا هيستا انت كان ولا خرينيا لا بلاد كدبنا ولا خرينيا غلمدوغ ايو هير شبيله لا بلاد غودود ولا خرينيا waxa loo soo jeesanaya koonfur galbeed iyo markana isheega jublan waa qorshaha sidoo u yahay hadda waxaan dhaysaa marka maxaa la isheega ciidamadan oo markana isheega shabaabka la dagaalamayaan oo lagu shaqeynayo obal ciyaal bac ka si aad markana magaalada ku heesay ciyaal bac ka si ciyaalkan oo dadka markana iska dilaayo markii hore hadda ciyaalka hadda wax dilay waa ciyaalkii farmaajo oo tabar waa عيالك أو فرماجة تبروا عيالك هذا موتين كتير أي ما أركنا إيش يج أو ما أركنا موتالين كتير وعيالك فرماجة وا عيالك إلى تري لا يكير هذا لفتي قضاء مع الله وحال لغش كسيا إن شباب وتهدي أسي كسرت يجي لفتي قضاء عنك شكل سنة وأمرك إن بعترف وصل ميا مشك مادن أصل كودي وحي هاي ما دام ما سف عن شرع هين مركو هرب الوقوع راي أو ما أركنا إيش فادي ياسين أسك قرت وإن بعترف دق دق الوصل ميا أو ما أركنا إيش مر لبعض هو الوصل ميا تابر كرو عبنا بتراي أنا مر من أسكري صوماليات إنه إسقحي مر أسكري شعبك ما أركنا إيش أو سيس سفق هو إيش قال دل الوقوع راي إن آتلاقين إن استفقا ضمن أذكر لغوصه قري إنا حلقا نهبين معالا بها إيشيك مشاقين أيا إنا شباب ورها بي شباب آدان مركو ذير بشباب أحايا إلهان كوكو داريه نين
نبض ينالو الشيغة كرو أو نبي الشيغة كرو أو دل كان بحر وين باقي لسين وردهش عربك قدرتين مامل قبلده دي اسكدرتين قفل بقى اسكدرتين إلهي هذي كل داريه من واحد قف ولي دولة دي هورا تاقير صن أو حدنا كل ديهتنا إنو حد ماركينا إشيك مرنبات إنو تاقيرو بل محاكو تاقيري واحاكو تاقيرتين أو عاد سميسي مو بجرتين وريا الله يقان ميو انا محمد عيسى محمد عليو انا مد ان اذا الله وحا واي ميشان انا وحا نو مقن ددكينا سوماليات او نو مقن ومدحوين حسن شيخ مدحوين حسن شيخ وحو وعد كمطي افرت سنه الك هايو انو ارغ غخصو كسفيد در سوماليه سوماليه اسكو تشدونتو haddii aad hadda lagu meereeyo dadka ku meereeyay qabiiladkan iyo haddadaan iyo qabiilku waa qaran Soomaaliya inta soo qabiila dagto qabiil walba oo weesaya qabiiladku waa lagu caawinaa risaas baa lagu caawinaa walba qoray heestaan risaas baa lagu caawinaya si ay isaga dhiciyaan argagixisada taas marka anigu bidda ayda kale waxa way hadii aad u maleysay marka saaxiibaday waa ilaa way ila qaybsan kartid maga aniga banaanka aan markana jooga waxaan fiinayaa urkaash marka insha Allah samaarta si aad tan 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 si aad neer shaar booyna waxa ku maleeyay in maaragtay wadamada hormaran jooga oo kulli USA ba toogtaa dowladnimada wax ka yaqaana budgetka gormeel la dajiyo budgetka dawladda yiri waxa la soo saaray wasaaradda maaliyadda waxa soo saartaa marka sanadku dhamaado sanadkii oo dhamaan ba waxa leedahay dhaqaalaha ba salka tagay maxaa horta ma dhamaan xisaabina la soo yeeray xisaabirka marka la dhameeyo baa la ogaanayaa in mushaqaas u dhacay in maaragtay ee dawladda wax horta hadda ma sanadka dhamaado san sano oo dawladda farmaajo u joogay san sanaba waxaan galeenay listiga maaragtay rankiga oo musuqmaasuq corruptionka meesha ugu dambeysa tagayne san sano xiriir galeenay kaalintu kalaad ba musuqmaasuq galeenay adigana hadda waxa igala hadlaysa hadduu ilaahay ku weydmaayo musuqmaasuq iyo hadda ma saradku aad ma ka sala qiimeynaya taas waa meesheeda arinta dagaalka iyo qabaailada war ilaahay ku dheershay anaga ma waxa ka sheekeynayna ma yaban iyo waxa ka shakeynaya anoo wadamo wax ka shakeynaya Soomaaliya waa qabaayil ma qabiil aan hubaysanayn ba Soomaaliya jira guud ku sheegaynaa ma ogti qabiil walba hubkiisa waa haysa meesha uu yaalaa waa hubaysanayn qabiil walba hubaysanayn dawlad walba wada jira laakiin qabiil walba isu haysa tabta ayadoo ay tahay maxaa diidaya qabiilkii hadii uu argagixisada la dirirayo oo iska keenayo in saaradii militaryga rasaas lagu maarad lagu kaalmayo caafimaadka lagu kaalmayo kiisii dhaawac ma loo qaado maariyada lagu kabo shidaalkii lagu kabo waxa diiday ma haytaa ilaa waxa la rabo oo dawladdu ay dawladdu moogtahay baahan awood tara badan oo xoogaas leh oo shaawo dhaxaynaysa balaha laakiin dawladdu waa in haddii ilaahay ku idmaayo ay kaashataa qabaailka ayada oo kaashanaysa una maraysa ee wasaaradda arrimaha agaashaandiga u maraysa waa in ay xoreysa dhulka la xoreeyana waa aragta maanta min afka xaran dheere ilaa ay xamar baawur ka bax maanta waa nadiif awalan suuqa xoolaha lama tagi karin suuqa xoolaha lama tagi karin maanta xar dheer oo xora taas horta maba ahay bayna amnigaas waxa tiri nabad sugudii waxa la wareegtay arintii booliska waa sax in la garo oo meesha nabad sugudda ay baaritaan sameeyso waxa kalifaya war waxa maanow bal soo qabanayo macallimiintii tababaraysa ciidanka wasaaradda gaashaandiga joogtay baa shabaab lagu soo qabanaya waxa la soo qabanaya hadduu ilaahay ku weydmaayo raggii filla bay dhaba joogay saraakiishii ugu waaweynay booliska ba maalinba mid la soo qabanayaa leeyahay shabaab la shaqeyn jiray intaas way qarsoonaayeen oo wixii faad iyo meesha ay wateen oo lagu qariyay baa la soo qofayaa maalinba mid la keenaya waxa inta la kala hagaajinayo ee banaanka la keenayo oo hadduu ilaahay ku weydmaayo dad nadiif laga dhigayo ma salaad iyo tiimkiisa looga dambeynaya annaga ma naqaano sidii gabadhii karaanadka in la qaso dad la qariyo mid la qarxiyo ee guddiga siyaasadda waa rama jirto war siyaasad wanaag meesha maanta ay maraysa fiiri xasan sheekh maxamuud dadkii ku kacsanaa ee doorashadiisa ka soo horjeeday ko waxa ka ahaa ninka la lafta garan iyo qorqor waa yahay lafta garan iyo qorqor sidii xaaf iyo awaar u weeraray farmaad uma weeraray xasan sheekh laakiin muxuu weeyay asagoo ka duulaya siyaasadiisii ahayd soomaali fiiri soomaalihiisiisa duulaya siyaasadda
بوحو وحيي ولافريس شير با لافري ماشي بيدبا يدولو تقي قبائل كي درسنا با لافريس والي شيشي ما انت قدا لو صعلا وحو فريا كسمايو وحارا لكاس قدو شرعي قدو شوغا انتا سو صلاحكا فدي إلا كيرو لغا سو قيب جديو غور غور با لو تقي وعلي نويا عنك دقال وود مالي لو دكيري وحو قبطا ديغانين وحو قد بارت مهارو مشاري بحارك لغا تريا لاميال بحارك لغا تريا من اعتوياني مال بسيا ماشي الضيار ولقي له والحال يأسف شعب وروح كل إسكت دائما أنت واحد الله فريسان يا بتشات اللي مدارا لي شيء بل يردوه دوا دول ديني قد شو اسمه إسا ورش فيري ترك كاس بنتي لقيا بامد والبا الله فريسان يا الله شيا يا عالم كفيري دول ديه لا دري سنة حتى شيء إيه ما ركتي أو دول كويس فرمات الله رسولي الله ما درين إريتريا سهل لقى دكتي تبوت ولا لقى دكتي كيا لقى دكتي إثيوبيا لو تري dhamaan anaga ma barabna maadaama dal franchise ah oo hadda soo kabay aanay dagaal iyo qaraabi waxa soo dhig arsalo arkayland aad dad ma soo taa waxaanu aan ku asna shacabiga Soomaaliyeed ee dhamaantii inaad shaashada garacdan dadu xasaasi ee aniga qolka fadhiyo waxaan hadda si toos ah u taahay ay meesho atamo loo yaa inaad yar wax ay aanu ka taasiyaasada qofka ee am anagu waxaan taageersanahay laakiin dad qaar aad baad kala qonayaa laakiin waxaan taageersanahay xisbiga UPD ee tirada dalka haya ee Xasan Dal Xoreeye madaxweynaha tii ee dibuushiinta wanaagsan socoto dhamaantii shaashada gargaraca insha Allah iyo 20 buu ka qaadanayaa ninka reeshaar booyna shaar booyna doonta ee qabiil ka saar nin xisbi matar iyo noqo insha Allah bi inillaah kariim ninkaas si wanaagsan buu hadlay adna si wanaagsan baa daawo hadashay waxaan rabnaa inaan hadda ka siiyo baqadno dhamaantii toondiga ayuu leeyahay ninkaasi aadaa iska shar buu shar waad maasan tahay suudaan waad maasan tahay aad iyo aad baad maasan tahay shaashada loo garaaca shar garay dhamaantii garaaca shaashada garaaca oo shar garay fadlan doodar waad dood adag waxaan rabnaa inaan Soomaali tusno mentalityga lagu hoggaaminayo dalkeenii qurmo ku noolaada meel walba jooga hal dalha u dhalateen hal qoomiyada tihiin laakiin maskaxda dalkeenii lagu hoggaaminayo iyo dadka taageera dabcan haday taageerayaal rasmi ah yihiin galgal siyaasadeed bay ku leeyihiin xisaabta dalka hoggaaminaysa wiilka hartara dabcan maad salaad ba ka dhaxlaya ukaashna madaxweynaheena ba ka dhaxlaya anigana maxamed abdullahi farmaajo xafidullah madaxweyneeni hore ee Soomaaliya ayaa kan iga dhaxlay aniga therefore bal mentalityna ogaada aan horta hartan waxa tiray aan doodaadi waa ku bilowday aan magaalaha budgetka sanadku markuu dhamaado ayaa la dejiyaa yes dawladda maxamed abdullahi farmaajo xilligiisa ayaa budgetka dalka la dejiyay miisaaniyadina xasan sheekh waa saxiyay baarlamaanka markii la geeyay aan laakiin waxa loo xisaabtamaa صدق وور بالو حساب تبع افر بلوك يا افر بلوك بالو حساب تبع سي لو اوغادو تا بغلينتا وحالو دايركشن صحه اني كو سودان موسوقه حال سنه او كومبليت اه لما سين كرو حال سنه او دمهستيرن لما سين كرو افرتي بلوك با مر بالو حساب تبع افرتي بلوك او هره ايا كو غول درايستاي اما سيديدي بلوك او ريساي ايا كو غول درايستاي in askarigi baad ka tagna oo xuquuqdiisa xiro ah shaqaalihii dawliga ahaa 100kiiba 35kiiba 40 waa la dhimay wasaarad walba piyuuga hadda loo galayo meeshii lagu dhameeyay jiray hal isbuuc ama 3 bari hadda waxay qaadanaysaa 3 bilood 3 months hadda baasaboor u baahan tahay hadii adiga oo caafimaad u baahan lacagtaada ina haysta dawladdu wax ku fududay lahayd debigaagu hadda waxaad u baahan tahay waxa la yiraahdo inaad queue gasho aad u dhaar queue gas waxa weeye shaqaalihii dawliga ahaa baa la dhimay lacagtoodina waa la qoraa shakhsiyaad adiga kula mid ah baa qoraa shakhsiyaad adiga kula mid ah ayaa qoraa shaqaalihiina meesha waa laga saaray taa marka uga gudbo ujeedadeedu ma baa ahayn baad inaad musuqmaasuq ka hadlo oo musuqmaasuq wax macnaa oo is samaynaya maraha gaad oxsoonahay shaqaal leere iyo hormuud account ku leeyahay ninka xukuma al shabaab oo dareen
inuu hormuud account ku leeyahay markaa aro soo nahay 1 milyan oo dollar in si sahlan loogu shubi karo xarneero wiilka joogo argagixisada ah hormuud loo maray karo ma aro ogsoon wax musuqmaasuq dowri taraya malahan very good brother just clear out 620 cash back I deposit this one and the rest from my account. All right. And one weekend of kuchira like the kubasha. Shashat the kagra. Okay. And why? How come I can't marry so? What are you going to say? I'm going to say, waaba in ka bedeli meeso qof walba iyo xisbi walba wuxuu ku soo kaan been gareeyo ayuu ku dhaqmaa waxa ku soo kaan been gareysan ina ku dhaqmaysan waa nooc ah exactly si toos ah noo wada wari ismaanni bedelin Soomaaliyu waxa ku maamaraa boqor ma xadoo tolkiina ma mooga xukunka marka fuushan ila liqdaan bay ahayd dad walba oo xarash u haysan ama cudur u haysan laakiin aan wax idin sheego waxa weeye argagixisnimo baad ku soo fuushan dalka mahad salaad oo caalamku u aqoonsan yahay inuu argagixisan yahay basildoonka haysta muqtar roobo farmaajo ku eedeynaysa inuu argagixisan yahay muqtar roobo oo argagixisnimo u xirnaa oo farmaajo dawladdiisa xirnaa baad wasiirka awqaafta iyo diinta ka dhigtaan macnaheedu waxa weeye waxa saxan diinta al-shabaabka oo in la isqarxiyo ah waxa khaldan diinta kale oo ay rusulaha oo in masaajida iyo cibaadada si fiican loo ooga ah taasa khalada المختار روبو واسحن مال مختار روبو الشباب نمو قصوا الله طيب ولي معينو مال مختار روبو وصومالي كويري واكاتنا سليم بعدين اني الشباب نمو دا يارك جحسن نمو دا معينو من ننك وسيرك كده جايبا الشبابة مثل ننك حرايبا الشبابة ask that question to yourself نفسد هذا ويدي مركز نفسد هذا ويدي سو اديقا او جوابتي هلي سنقف بني آدم ونول باتاية جوابتي اضوها هيا كبعد الصومالي الله رحمو walaal albaabada khaldan waa nukale xinayno xagargaraacin adigu waa isku furay anaga rabnay afkanaga inaan kala xishoono maadaama dawladda Soomaaliya aanu kala hadlayno ka hadlayno masiirkeedii anaga rabnay inaan ceebihiina asturno laakiin xagargaraacin waxa nagu kalifina inaan meel wal haajo walba inaan dabadeeda fiidna aanu qasbina waa weeye faragelinta lagu hayay lafta gareen oo mucaaradkii lagu hayay oo aad ku raadinaysay madaxweyne ku xigeen hawiye Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka lafta garan la fariistay oo ku gorgortamay Mainland waxaan uga baahay madaxweyne ku xigeen hawiye si aad oo madaxweynaha dalka ah aad qabiilkaaga madaxweyne ku xigeen gobol kale uga raadin kartaa Almiina ma rag kale soo dibsatid adigu sii u oran kartaa salaam ala nabi Ethiopia bay salka la gashay Mainland koonfur galbeed waxay salka la gashay dowladda Ethiopia Hassan Sheikh Maxamuud la waxa ka soo ayrsaday way dhabo waxa weeye waa Abi Ahmed noqdu aqligiisa uga soo tagay noqdu awoodiisa uga soo tagay laakiin baqdin buu uga soo tagay xiyaano looga adkaaday siyaasadii nituusan thank you waxa marka aniga halka iga had maamul goboleedyadii aanu ka soo xirnay dawladaha dariska ah inay u dhoofaan oo meesha ay dooraan ay aadaan annaga nabad iyo nolol iyo aan ka soo xirnay maanta Ethiopia qaar gacanta ku haysa maanta
إماراتك قارج عنتك وهي مانتا قارو حق عنتك وهي جيبوتي مانتا قارو حق عنتك وهي قبر مانتا مدبوم ميل بؤادية ديني بقى دو فكرة أحمد مدوم بقى دو فكرة.